هدي أتكو عصب تاي كنال كينا فضلا سبسكرايب ليه وابا لو قبلت ووالا لا با مرأو دون تميييغ انتي اي مقنايين بارير كوذي كغوري مش اي دقنايين سي اي اراد سدان رول برواقا او اي كونو لادان مركي اي قبلي سو نغدين بارير كوذي كواين ماشي aad bi ula yaabeen oo waxay isweydiyeen halku reerka qabtay waxay go'aansadeen si ay reerka u gaaraan inay raadkii reerka raacaan kayma idla bay ku fogaadeen oo ku ambadeen waxay socdaan ba ishooda qabtay oo u muuqday aqalo meel ka dhisan waxay ku soo leexdeen siduu dhaqanku ahaa ayagoo isleh biyo iyo cunto weydiista reerahaas maysan ogeyn in xaafaddu tahay tii dad qalatadii dhegdheer waxay galeen aqaladii midkood oo waxay ku arkeen gabar filkooda ah oo ku xiran udubdhexaadka aqalka gabadha ku xirnayd udubdhexaadka aqalka waxay ahayd gabadhii dhegdheer oo hooyadeed ku xirtay guriga si aysan ugu baxsan sababtoo ah ayadu ma aysan ahayn dad khalato sida hooyadeed marar badan ayay isku dayday inay ka baxsato hooyadeed balse uma suurta gelin xarigii bay ka fureen gabadhii oo iswareysteen waxayna u sheegeen in reerkooda ka lumay oo ay ku habaabeen duhurka hooyadii dhegdheer baa la yidhaahdaa aabba samalihii oo ma arag weligay bay tiri gabadhii dhegdheer markii ay gabdhihii maqleen dhegdheer magaceeda baa dhulkii qaadi kari waayey baqdin awgeed hooyadood baa ugu sheekayn jirtay sheekooyinka cabsida badan ee dhegdheer iyo in ay ahayd dad qalato balaaya ah oo dadkii oo dhan ugu qaxeen dalkii cabsi darteeda ba'nay oo balaayadii dhegdheer baan u gacan galnay inakeena aynu ka cararno meesha intaysan qabsan bay yidhaahdeen gabdhihii dhegdheer cago looguma baxsan karo ee imaqla aan idinla taliye saddex qof baynu nahay haatan aan isu tagno oo dilno dad qalatadan balaayada ah oo ka badbaadino nafteena iyo dadkay cabsida iyo geerida joogtada ah ku hayso dad ugaarsi bay ku maqan tahay hadda midkeenba mar ayay qalaysaa hadday idiin aragto annay dhaafi mayso bay ina dhegdheer ku tiri gabdhihii oo baqdin la gariiraya gabdhihii way ogaayeen inay dhegdheer dabaysha ku orod tahay oo aysan ka baxsan karin way yeeleen taladii ina dhegdheer waa hagaag aniga igu xira udubdhexaadka aqalka hooyadii baa iga furi doonta markay timaado ordaha idinkuna isku qariya bay gabdhihii ku tiri rara yiilay aqalka duleedkiisa waxay u raacisay markay hooyadii dhegteeda dheer ee taagan dhacdo ogaada inay huruddo oo soo baxa markaas sidii aan ku tashanay yeelno fiidkii bay dhegdheer ku soo noqotay gurigeedii ayada oo jabaan ku sidata hilbo qof ay dilatay intay gabadhii ay dhashay xariga ka furtay ayay dherigii adar ee weynaa hilbihii ku riday si uu ugu karsamo imaqal aad baan u daalanahay waan yara seexanayaa si aan u nasto ee ilaali dheriga oo itoosi markuu karkaro bay tiri dhegdheer dhegdheer oo sankeeda iyo maqalkeeda aad u dheeraa ayaa waxay bilowday inay sanka la raacdo hareeraha oo tiri waa yaab gabar uub ah baa ii urayda hooyo waa aniga bay tiri gabadhi bari gabar buuran baa ii urayda gabadhii dhegdheer ayaa mar kale ku celisay hooyo waa tayda dhegdheer oo isleh cidi kuma dhacdo aleyleh inay gurigaada timaado ayaa dherigii adar agtiisa seexatay ileen maanta oo dhan bay dad raacdiisanaysay oo aad bay u daalnayd muddo kadib ayaa dhegtii dheereed hoos u dhacday oo si fiican bay u hurday dhegdheer markaan
waxay baaq u ahayd gabdhihii. Gabdhihii ayaa soo baxay oo intay geesinimadoodii idil isku geeyeen ayay dherigii adar oo karkaraaya fuudkii kululaa dad qalatadii kaga shubeen dhegtii dheerayd ayada oo weli hurudda. Fuudkii kululaa ayaa markiiba dhegdheer maskaxda ka guway oo halkaas ayay ku geeriyootay dad qalatadii dhegdheer. Markii gabdhihii ay hubsadeen in dhegdheer dhimatay, aad bay u farxeen oo dadkii ogeysiiyeen geeridii dad qalatadii balada ahayd. Heese iyo ciyaaro ayaa isu baxay dhegdheer dhimato dhulkii nabaday. Geeridii dhegdheer kadib, dadkii waxay ku soo noqdeen dalkii iyo ceelashoodii ay ugu qaxeen cabsida dad qalatadaas darteed. Roob baa da'ay, dadkii iyo xoolihii waa barwaaqaysteen. Gabdhihiina waxay saleen reerkoodii oo u soo laabtay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh.